madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka hor yimid warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda taasi oo dowladda Soomaaliya ay ugu aqoonsatay wakiilka midowga afrika ee Soomaaliya danjire francisco madeira inuu yahay shaqsi aan dalka laga rabin isagoo ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilka midowga afrika ee Soomaaliya waxaana warqaddaasi lagu faray in muddo 48 saac gudahood ah dalka uu isaga baxo. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxay u qornay sidatan: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu bogaadinayaa balayiri dowrka nabad ilaalinta ee midowga afrika iyo qaybta libaaxa ay ka soo qaateen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo dagaalka aan kula jirno kooxaha argagixisada. Wakiilka gaarka ah ee midowga afrika ee Soomaaliya danjire francisco madeira iyo danjireyaasha kale ee caalamka waxaa warqadaha aqoonsiga danjirenimo ka gudooma madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah ilaaliyaha madaxbanaanida dalka. Go'aan kasta oo taabanaya xiriirka aan dunida la leenahay iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka waa mid saameynaya iskaashiga aanu la leenahay caalamka, waana tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaada wadatashi. Ma jiro ogolaansho uu bixiyey madaxweynaha jamhuuriyadda oo tallaabo looga qaadayo danjire madeira, mana jirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficilo ka hor imaanaya madaxbanaanida dalka. Sidaas awgeed, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu faryaa balayiri wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibaadkeeda shaqo ayna gaarsiiso midowga afrika in go'aanka la sheegay uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka kana soo baxay xafiis aanan lahayn awood uu keligiisa ku gaaro go'aan culayskaasi leh. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena waa mid sal adag oo aan ku dhisnayn caadifad, abaaldhac iyo dana gaar ah. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay aasaasiyaasha midowga afrika oo howlgalka Soomaaliya ku bixiyey dhiig iyo waqti aysan shacbiga Soomaaliyeed ilaawi doonin, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Dalkeenu wuxuu ku jiraa xilli ay doorashadu gabagabo marayso, ayna laga maarmaan tahay taageerada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka midowga afrika oo gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ka digayaa balayiri tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee carqaladeyn kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hannaanka lagu dhammaystirayo, lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara. Waana xilliga aan ugu baahi badannahay inaan ilaashanno xasiloonida iskaashiga iyo wada shaqaynta dhexdeena ah iyo tan aan la leenahay saaxiibada caalamka. Ugu dambeyn, madaxweyne farmaajo wuxuu ku boorinayaa balayiri madasha wadatashiga qaran inay diiradda saarto sidii loo soo gabagabeyn lahaa doorashooyinka si wada ogol ahna lagu dhammeeyo arrimaha taagan ee xalka u baahan si dalku uu horay ugu sii socdo. Zikri Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.